dagaal xoogan ayaa la soo wariyay inay dib ugu qarxeen furimaha hore ee dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ila xogogaal oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa inuu xaqiijiyay in ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ee duulanka ku ah xarunta gobolka Sool si ay gacanta maamulka Soomaaliland ugu soo celiyaan in tiran madaafiic ay ku waaraan difaacyada hore ee xogaga SSC iyo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool madaafiicda ayaa la soo wariyay inay haleelaan qaar ka mid ah difaacyada ciidamada dadka deegaanka SSC waxaa sidoo kale qasaar xoogan uu ka dhashay tirada madaafiicda ee ku dhacday gudaha magaalada Laascanood oo haleelay guriyada dad shacabaha ay ku sugnayeen iyo xarumaha dangudu ay ka mid yihiin isbitaallo iyo masaajido waxaa sidoo kale ilaahan ay xaqiijiyeen in madaafiicda kadib uu qirxay dagaal xoogan u dhaxaya ciidamada labada dhinac kaas oo qasaar xoogan geystay waxaana ciidamada Soomaaliland weerar culus ku qaaday xoogaga SSC kadib madaafiicdan xoogaga dadka deegaanka oo helay awood ka xoogantii hore ee dhiranan ay ku waaraan difaacyada ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ayna hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan kuwa saldhigoodu ahaa taliska gooj cadde ee kasoo goostay ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa waxa weerar dhow jahay uga ekeen fariisimaha ciidamada Soomaaliland ay ku leeyihiin difaacyada laga ilaaliyo taliska gooj cadde iyo dhuxun oo ku kala yaala wuqooyiga iyo galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa ciidamada SSC hoggaankoodu ay sheegeen in ay qasaare gaarsiyeen ciidamada maamulka madaxweyne Biixi isla markaana ay ka jawaabeen madaafiicda lagu garaacay qaybo ka mid ah difaacyadooda ee gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa sidoo kale ay ku hanjabeen in dagaalada noocaan oo kale ay weerarada ay sii wadi doonaan ilaa ay inta guud ahaan gobolka ay ka saarayaan ciidamada Soomaaliland madaxweyne Biixi iyo maamulkiisu dhankooda waxa walaal ku adkeysanayaan inay sii daba joogaan qudareyaan suucilinta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo awood ciidan maamulkooda laga saaray waxana ciidamo fara badan ay ku soo daabulayaan duuleedka magaaladaasi fariisimaha wali Soomaaliland ay ku leedahay dunida ayaa ku dadaalaysa in lagu qanciyo maamulka madaxweyne Biixi in ciidamadooda ay ka saaraan magaalada Laascanood si xal nabadeed looga gaaro colaadda xarunta gobolka Sool iyo dagaalka muddada 4 bilood ku dhow ka socda halkaasi Biixi wuxuu aaminsan yahay in dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool laba dhinac ay garab taagan yihiin waa dawladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu eedeeyeen saraakiisheeda qayb ka mid ah ay hoggaaminayaan dagaalada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo Soomaaliland oo Biixi uu arkay inay doonayso inay hantiso gobolada SSC la isku yiraahdo ee Sool Sanaag iyo Cayn sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku andacoonayaa in ay tahay tani wada ku fureysa in gobollo kale oo Soomaaliland ay go'aan haddii miiska wadahadalka la isku yimaadana aysan jirin wax xal nabadeed iyo isku laabasho uu ka sugayo hoggaanka SSC. SSC waxa xilligan ay wadaan qorshe maamul cusub ay ugu dhisayaan gobollada Sool Sanaag iyo Cayn oo ay kala shirsan yihiin dawladda federaalka Soomaaliya waxaana gabi ahaanba ay ka quusteen in ay dib ula xaajoodaan amaba ay maamul ahaan u hoostagaan Hargeysa oo Muuse Biixi maamulkiisu ay ka arimiyaan.